duuriyoonba ogeen laga yaabo in arrimahan maamul goboleedyada iyo siyaasadda dalka siduu yahay. Wuxuu leeyahay waaba dhaaranayaabano waxa aad sheegaysiin waxa uu ka hadlay prime ministerka markaan dhegaystay. Shacabkina waxay leeyihiin dadkii meesha joogay sax weeye, master prime minister annagaa u baahan inuu nala hadlo. Intaan ka sugaynaa inaan sax weeye dhahnay in kale iyo inaan la xisaabtano annaka waa dadka mas-uuliyadda u dhiibana. Horta waxaan ka rabnaa inuu inta halkaas ka sheego meeshii la rabay dalka dhibaatada meesha marayo prime ministerka inuu aqbalo. Wallaahi ma uusan aqbalin. Shirki waa dib dhacay, ma dhihin dowladda ilaa ay hadda hadal ma ka soo bixin war shirkii lasugu yeeray intuu ku dambeeyey. annaga xaldhibaanadeena xitaa ma isweydiinayno war nimankiina xiriirka waa joojiyeen, dowladdii dhexe shir bay ku dalabtay. annaga roolkeena maxaa waa hal qof oo xildhibaan ma ka maqlin. dad miinis marka roolkeeni iyo doorkeeni iyo dowladnimadeeni annaga mas-uulka ka ahan waa ku khaldanna. wax badan baa khaldan dalkan, wada khaldan uu ku socoyaa. xukuumadda waa guul dareysatay. amniga aan ka hadlayn oo ay ka mid tahay in shacabka iyo maamul goboleedyada laisku hayo la kala tag, amni magaaladan kama jiro. waan ognahay maalin kasta waxa ka dhaca. guddoomiye, waxaan rabaa dhaqaalaha qodobkan rabaa inaan ku daro. ganacsigii magaaladan 2017 markii la dooranayay February 8 mara dekadda waxaa ka soo degi jiray 7,000 ka badan oo container. hadda 3,000 ilaa ay 4,000 oo container ay ka soo degto. dadka wadooyinka waa ka xiran yihiin, dhaqaale cid haysta ma leh. waa safar garaynayaan dadka. annaga wax badan kama warqabna, laakiin haddii shacabka iyo ganacsatada iyo suuqyada aad fiirisatid aad bay u safar garaynayaan. dhaqaalihii waa baaba'ay, maamul goboleedyada xiriirkii geysteen. arrimahan oo dhanna waa waxa siyaasadda saameynayo. intaas waxaa sii dheer, guddiga baarlamaanka, guddiyada kala duwan ee qaybaha kala duwan qaabilsan ee guddiyadeenna, walaalayaalow, annaga waxaan gabnay shaqooyinkii baarlamaanka in la wada leeyahay maaha. guddi kasta inuu shaqadiisu guddo. xuquuqul insaanka ayaa lagu xadgudbay, dadkii baa layska xiranayaa, ciidamo cusubaa la aasaasayaa. yay tahay mas-uuliyadda in laisweydiiyo ciidamadan la aasaasay maxay tahay? ciidamaha naba sugad laga wareejiyay, waxaa loo wareejinayaa xagga nin baa lasoo qabanayaa. waxaa laleeyahay wasiir heblow wuxuu galay corruption, waa in shacabka lagu qanciyaa. ninka ma asiga oo aanan maxkamad la geynin oo dembigiisa lasoo cadayn baa 4 cunug oo ciidan loo diraa lasoo xiri karaa? shame on you. waa ceebaysanaha annaga dhan, waa wada ceebaysanaha shacabkana, waa ku ceebaysanahay 100%. adeerayaal, dowladda annagay shaqadeenna tahay, haddaanan la xisaabtami karin annagaa shaqadeenna gabni aan dhahno. guddoomiyaha, in floorkan oo noo furo horta wada hadalno waa bilow fiican, laakiin waxaan rabnaa inay conclusion fiican arintan ay dhashaa la rabaa. 2 sano waa ka badan tahay dowlad inta la sugo, ma sugi karna intaan in ka badan. guddoomiye, waxaan codsanayaa doodan gabagabadiisa marka la gaaro prime ministerka soomaaliya, dowladda xukuumadda madaxda ka ah, arrinta fashilka ugu badanna waa xukuumadda oo hogaamiyaha ka yahay Mr. Prime Minister. madaxweynaha Soomaaliya waxaan u soo jeedinayaa, madaxweyne maalintaad baarlamaanka hor imaanaysay waxaad nagula hadashay waa record garaysan yihiin. reform baad dalabtay inaad judiciary-ga ku suubinaysid. reform ma jiro, waan ognahay waxa meesha ka jiro. waxaad dalabtay shacab inay dhageysanaysid codkooda iyo waxa loo qabanayo. shacab lama dhageysto hayo. xukuumaddaada waa fashilantay. madaxweyne, haddii aad responsibility-gii naga hor ballamisay aad ilaalinaysid, waa inaad prime ministerka iyo xukuumadda review-ga ugu culus oo dib u habeyn loogu suubi karo go'aankaas wax loogu qabtaa. guddoomiye, annaga waxaan inta u rabnaa oo keliya doodaan markaan soo gabagaboonayso prime minister khayr inaad inta noo keentid, waxyaabaha dalka ka socda oo dhan saan kula xisaabtano. waa maasintiin.